الله أكبر الله أكبر. qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo saaka ku tukanayay garoonka stadium ee magaalada Hargeysa ayaa waxay hambalyada munaasabada Ciidul Adxa awgeed u direen umada Islaamka meel kasto ay joogan. Assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak kullu aam wa antum bilkhayr. Halka waxaan hambalyada ciida kula wadaagayaa dhammaan umada Islaamka meel kasto ay ka joogan dafaa dunida. Si khaas ah waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan umada Jamhuuriyadda Soomaaliland, saddexda xisb qaran, saddexda ciidan qaran iyo waliba dhammaan umada shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideedan ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo dhammaantiinba. Aad iyo aad baad mahadsantahay codka bariga TV Africa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Xuseen Muumin Xasan waxaan halka salaamayaa dhammaan umada muslimiinta meel kastoy joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. هرونا الصعدة جارهان أمد الصومالي الآن ملك السيجوكتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم أدنى السلام يا دمان أمد المسلم كاد دافع عالم كيد الدنيا ملك السيجوكان حلا يا عيد مبارك عيد عيد إذا نبشر شيء برواقع نقول جارسيو وحنا هاي السنة معركتين نبض روح بدن ضد كيو هلق كود عيد ذي وهرجيس استاديوم وحنا دلنا إنها إنت هلق كم قناة مش هلق أنا قد دعوني السنة أدنى السلام إنا وحنا دلنا عيد مبارك كل عام وانتم بخير. السلام عليكم كل عام وانتم بخير دمان امده مسلمين تميل كاستو اي جوغان وحان هلكن اوغ فايديسانيا تهانيده همبليده عيده عيد الاضحى اون او همبلينيا دمان فاميلكيغا او اوغ هوريسو هويده معان يا دمان قرابده انت كله اون سو كوبي كرين وحان سي غار هلكن اوغ فايديسانيا او همبليده عيد ان او ديريا gabadha idaan aad ka jecelahay hidaaye fadhi aad baad maasiin reer Soomaaliland meel kasta ay joogaa waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhayr waxaan xaqan ciid mubaarak ka leeyahay hooyaday aabahay Nasreen Axmed Cismaan iyo Mustafa Ibraahim Xuseen iyo abtigay oo jooga wadanka Talyaaniga oo ka leeyahay ciidan ciideeda abti Ilaahay bashbash barwaaqad nabad ku keeno ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhayr wallaahu minna wa minkum saalih al aamal waxaan halkan munaasabad ciid al wadaha uga diraya hambalyo شعوب Soomaaliland gaar ahaan reer Soomaaliland oo dhan madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo ciidanka qaranka intaba waxa leeyahay ciidan ciideeda Allah ay nagu gaarsiiyo waxaan si gaar ah halka uga salaamayaa faamiligeyga hooyadeeda aabahay iyo ubadkayga iyo caruurteeda iyo xaaskayga ayaan si gaar ah uga salaamayaa waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al aamal Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay naga aqbalo khayrka iyo wanaaga iyo acmaasha wanaagsan ay soo wadnay jasaakum Allahu khayran aad ba maasid kaatu ciid mubaarak dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay munaasabada ciidul adxa ilaahay nagu gaarsiiyo ciida ciideeda bashbash iyo barwaaqo halka waxaa tahniyad uga diraya dhammaan shacabka Soomaaliland iyo dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan farxad ku ciida sidoo kale waxaan hambalyada ciida la wadaagayaa faamiligeyga hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan faamiliga waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo sidoo kale bahda halka development center oon ka ah ka mid ahay waxaan leeyahay iyagana macallimiin maamul iyo tababarayaalba ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak antum bikhayr. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Meel kasta ummadda muslimiinta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay, hooyaday Roodaa Axmed Ciise. Ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhayr. Meel kasta joogaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa arrinta farxadda leh ee ciida waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Halkana waxaan si gaar ah uga salaamayaa waalidkay, aabahay, hooyaday, walaaladay iyo dhammaan faamilkayga oo dhan iyo walaalkay Axmed Faysal Yuusuf oo ila socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo baraare uga diraya guud ahaan ummadda muslimiinta gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ciidan ciideeda inuu Ilaahay bashbash iyo nabadgelyo iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo Ilaahay raxmaadka iyo nimcada iyo roobkana inoogu wado colaadaha iyo dhibaatada iyo cunfigana Ilaahay naga dhex saaro ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dadkana Ilaahay qalbigooda isku xaadho, wadankana Allah inoo barakeeyo. Waxaan kale mar kale hambalyeynayaan si gaar ah u salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga iyo mansabkaygaba garanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ciid wacna wanaagsan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. inaad caafimaad qabtaan baan rajaynayaa insha allahu. meel kasta joogto ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
قرهن رئيس مالنا وحن له عيد وعنا وناكسن خير باني دي رجيني عيد مبارك عيد مبارك دمان ومدى مسلمين تها وحن له هاي كل عام وأنتم بخير إلى الرحمن كاه إنه قسم إنه موسم كاه عيد عيد الأضحى إنه كا سوق عندنا إلهي من وقوم هذا النقيا الحمد لله رب العالمين هل كم حك السلام يا دمان ومدها مسلمين تا ميل كستوي كنول يندافع دويا وحن كلو سلام يا دمان ومد رير سومالي لان وحن سلام يا دمان أهل كي ميل كستوي أي قداونا يان وحن قارو سلام يا أهل ولا الله ذي عرور تيدا إسلام هاي قا دمان أصحاب تيدا ميل كستوي شو قام حن ليه هاي كعيد عيد خير قبته إن شاء الله السلام عليكم سداينا بتقليه ربي الله مديريه تلفزيون CBA مقالة هرقيسه.